halkan waa nuxurka wararka. Fadlan ku biir daawada si aad u hesho wararka ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono. Haddii aad la weyn raali ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inagu xiranow. Farmaajo waxaa lagu tuhmayaa inuu qaatay dukumentiyo qaran oo waaweyn. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay yihiin Farmaajo dukumentiyada qaran ee caddeynaya heshiisyada qarsoodida ah iyo qiyaanooyinka qaran ee uu qaatay. Waxaan eegi doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo uu markaasi ka hadli doono mid ka mid ah musharixiinta ahna barfasoor. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, isna waxa uu leeyahay dibadbaxyada ka socda Sri Lanka iyo Sri Leone ayaa nagu soo socda. Waxaan eegi doonaa ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka cabanaya maciishada xoogan ee dadku ay wajahayaan. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa haddii aan la weyn raali ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamijkan aan ku falanqayn doono kuna faagidi doono daawadayaashii nagu xiranow waxaa ka mid noqon doonaa Sheikh Aadan Madoobe oo digniin ka soo saaray weerarada Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan soo dhawaada daawadayaal. Ku biiro ka mid noqdo daawadayaashii nagu xiran adiga oo leeg garanaya, sidoo kalena sheer garanaya daawadayaashii saaxiibada sida tooska ah nagu xiranow. Aynu ku bilowne Professor Saciid Ciise ayaa sheegaya in Farmaajo lagu tuhmayo inuu qaatay dukumentiyo qaran. Sidoo markaasi barfasoorkaasi musharax ahaa kulsi horeysa sheegay. Hogaamiyaha xisbiga dadka Professor Saciid Ciise Maxamuud ayaa sheegay in madaxweynaha xilka ka degay ee Soomaaliya uu markaasi dukumentiyo muhiim ah ka qaatay Villa Soomaaliya intuu uusan xilka wareejin. Professor Saciid Ciise Maxamuud ayaa sheegaya in dukumentiska la qaatay ku jiraan kuwa xasaasi ah oo caddeynaya heshiisyo qarsoodi ah oo uu Farmaajo la galay dowladda shisheeye. Farmaajo waxaa lagu tuhmayaa inuu qaatay dukumentiyo qaran oo caddeynaya heshiisyo qarsoodi ah oo qiyaano qaran iyo hanti badan oo dowladda Qatar ay ugu deeqday shacabka Soomaaliyeed dowladdooda, ayuu yiri Professor Saciid Ciise oo ka mid ah musharixiinta isku soo taagtay doorashadii madaxweynaha ee dhacday sanadkan. Waxa uu intaas u raacinayaa inuu cabsi badan iyo walaac ka qabo in dukumentiskaasi ay ku jiraan kuwo quseeya amniga qaranka ee uu markaasi faraha ka baxo una gacan galo dalal cadow ku ah Soomaaliya, sida uu sheegaya barfasorku. Waxaa cabsi weyn laga qabaa sirta qaranka dukumentiyo kala duwan oo qaranka qeydadkoodu uu markaasi aad u dhowrsanaa in Farmaajo uu gacanta u geliyo Ethiopia, kuwaas horey loo tuhumsanaa in qaar ka mid ahi Fahad uu gacanta u geliyey sirdoonka dowladda Qatar, ayuu yiri Professor Saciid Ciise oo sidoo kale ah barre wax ka dhiga jaamacad ku taalla gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Dhinaca kale, waxa uu dhalilay tallaabadii baarlamaanku xubin Sharafeed Xildhibaan ugu aqoonsaday Farmaajo. Waxay ahayd tallaabo aan laga fiirsanin in Farmaajo loo dhaariyo xubin Sharafeed Xildhibaan isagoo lagu eedeynayo gabootfalo qaran iyo kuwa dadweyne. Waxaa dowladda cusub laga sugayay inay baarto eedeymaha loo soo jeedinayo Farmaajo, kadibna ay hor keento maxkamadda si loo dhageysto lagarta loo haysto. Haddii taasi la waayo, waxay dowladdu u barartay inay ku dhiirigeliso shacabku inay cadaaladda gacmahooda ku raasadaan, ayuu intaasi ku daray hogaamiyaha xisbiga dadka. Dhinaca kale, barfasoorku ayaa si kul u cambaareeyay weerarkii ka dhacay hoteelka Hayaat ee Muqdisho xasuuqii ay geysteen 19-kii bishii 8-aad sanadan. Xagjiriinta argagixisada ah waa mid sharciga Soomaaliyeed oo wadaniyiinta ku dhiirigelinaya, waa shacabka Soomaaliyeed wadaniyiinta ku dhiirigelinaya inay hiilo ku garab istaagaan dowladda uu wada hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilligan adag oo ay markaasi taagan tahay halista hubanti la'aanta amni. Waa waqtiyada dhifka ah oo qalbiyada shacabka Soomaaliyeed midaya taageero buuxdana la garab istaaga madaxda sare ee hogaaminaysa dowladda dalka. Ciddii aan muujin xilligan adag taageerada dowladdu waxay u muuqanaysaa inay cadow ku tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda, ayuu yiri Professor Saciid. Waxa uu xusay in la joogo xilligii dhinac la iskaga dhigi lahaa mucaaridii muxaafid, meelna looga soo wada jeesan lahaa difaaca dalka iyo dadka. Xilligay taagan tahay
duruufa adag oo halista ku ah xiritaanka wajiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed ma ahan waqti ku haboon mucaaradnimo karana dowladda urdunka ah oo xilka haysa 3 bilood oo kaliya shacabka Soomaaliyeed si buuxda ugu garab istaagaan madaxda u taagan badbaadinta qaranimada Soomaaliyeed fariimo adagna u diraan cadawga ummada iyo dowladnimada Soomaaliyeed lama joogo waqtiga ku haboon in la sameeyo xilka qaadis oo xaaladda taagan aan ku soo kordhinaynin wax ka qabad macna leh ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay professor Saciid Ciise Maxamuud warsame wa Cabdiraxmaan Cabdi Shakuure waxa uu markaas ka digayaa in dibadbaxyo waaweyn la isugu soo gali karaya madaxtooyadu haddii aysan dowladdu wax ka qaban isagoo tusaale u soo qaatay dibadbaxyada Sri Lanka iyo Sierra Leone xaaladda maciishada ee markaas siyaaday ee ka tagan Soomaaliya ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha bini'aadnimada ayaa marka la qaldan ka muujiyay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan abaaraha sii baahaya ee ku dhuftay qaybo ka mid ah dalka Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame oo sidoo kale ah xildhibaan ayaa shaac ka qaaday Soomaaliya inay markaas ka dhici karaan dibadbaxyo la mid ah kuwa ka socda wadamada Sri Lanka iyo Sierra Leone kuwaas oo looga cabanayo raashin la'aanta ka jirta dalalkaasi dowladaha aad arkaysaan Sri Lanka ilaa Sierra Leone oo dibadbaxyada ay ka socdaan raashin xumada darteed way nagu soo socdaan annaga nafteena ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame sidoo kale wuxuu intaas ku sii daray in xitaa hadda caalamku aysan ka jirin raashin la kala dhoofsado maadaama xaaladda ay sii adkaanayso siduu hadalku u dhigay raashin la soo dhoofsado lama hayo raashinka waa la wada xirtay adduunka ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyay ergeyga gaarka ee bini'aadnimada Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in haatan xaaladda dalku ay marayso meel halis ah isla markaana loo baahan yahay in si wada jira loo wajaho abaaraha ka jira dalka xaaladda dadka waa dalka uu marayo aad ayay u dhib badan tahay adduunka waa tartamada ka jirana aad ayay markaasi u weyn yihiin waxaana loo baahan yahay wada shaqayn dhabba ayuu ku yiri hadalkiisu Soomaaliya ayaa wajahaysa xaaladii ugu adkeed ee abaaraha waxaana deegaanada qaar laga soo sheegayaa inay ka jirto macluul aad u daran iyo xaalada dhanka nolosha ah sida uu yiri Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame ergeyga gaarka ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe waxa uu markaasi digniin ka soo saaray isna weerarada ururkaasi Al-Shabaab gudoomiye Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe ayaa sheegay inay jiraan dad qaraxyada u fududeeya ururkaasi Al-Shabaab siduu ka sheegay koldhow gudoomiyaha golaha shacabka mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe oo khudbad ka jeediyay shirkii gaarka ah ee ka furmay golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ka hadlay amaanka caasimadda Muqdisho Madobe oo hadal qaaday weerarkii markaasi hudheelka Xayaad ayaa ka digay suurtagalnimada weeraro hor leh oo ay kooxda Al-Shabaab ka fuliso gudaha caasimadda dalkeenna waa dugtihiin wuxuu ka dhintay dhinaca amniga tii hadda ugu dambeysay oo daraad magaalada dhexdeeda ka dhacday oo shacabka Soomaaliyeed ku halaagmay weliba waxaa ka sii daran waxyaabaha ay hadda soo wadaan ayuu yiri Aadan Madobe sidoo kale wuxuu tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay inay la timaado qorshayaal cusub oo wax looga qabanayo amni darada dalka gaar ahaan Muqdisho dadkan dadka caawinayo oo meelaha halista ah tusaayo annaga markaas annagana nagu dhex jiro xukuumadda waxaan uga baahanahay in magaalada Muqdisho wax caasimadda dalka oo ugu dhibka badan inay guri u ogaato dadka ku nool iyo waxa ay yihiin gudoomiyaha golaha shacabka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inuu rajaynayo in hadal kaliya uusan noqon hadafka xukuumadda balse looga baahan yahay ficil iyo waxqabad waxaan idinka rajaynaynaa in hadal keligiis arrintu noqonin ficilo dhab ah oo ummadda Soomaaliyeed ku tirsato in xukuumaddu ay la timaado ayuu hadalkiisa sii raaciyay fariinta ka soo baxday Sheikh Aadan Madobe ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah isla markaana ay Al-Shabaab kordhisay weerarada ay ku qalqalgelinayso amniga dalka si kastoo ay xaaladda noqoto Sheikh Aadan Madobe ayaa maanta goobjoog ka ahaa kulanka golaha wasiiradu ee degdeg ah ee lagu dhawaaqay kaasi oo markaasi goobjoog ka ahaa oo uu baaqi ku ahaa isagoo markaasi khudbad ama hadal dheer ka jeediyay